waxaynu soo dhaweynaynaa guddoomiyaha xusbiga kulmiyada ayaynu halkan ku soo dhaweynaynaa muuse biixi iyo maxamed kaahin intaan ka garanayo anigu indhahayga imkaaga qabte waanu soo dhaweynaynaa waxaanu ku soo dhaweynaynaa salaamta haddii aynu nahay degmada laasgaal annaguna si fiican ayaanu u taageersanay haddii aanu nahay degmada laasgaal waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan kalgacal soo dhowaan taageero waanu soo dhaweynaynaa haddaanu degmada laasgaal nahay gacmo furan iyo qalbi furan baanu idinku soo dhaweynaynaa dadweynaha reer laasgaal ama degmada dacarbuluq waxaanu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha leh ee aad ku soo dhoweyseen guddoomiyaha xisbiga kulmiye iyo hoggaankii xisbiga wafdigan uu hoggaaminayo ee heer wasiirra leh ee heer goli dhexe xisbiga leh ee guddoomiyaashii iyo hoggaamadii ay hoggaaminayeen iyo xildhibaanada iyo dhammaan madaxda sharaftee la socotaba aad iyo aad bay idinku mahadnaqayaan waxaanu leenahay aad iyo aad baa u mahadsantiin waa sidii caadada idiin ahayd waa sidii fiicnayd aad kusoo dhaweyn jirteen waxaanu taa ka cudur daaratay inaad leedihiin maxaanu noogu soo kalahdayna berbero kulul baanu ku yeelay degdegaansuna dadkiibaa tuban dabeedna waxaanu sini berbero ku qadima midhkaa annaguna waan midhkaasaa nagu yaro kalifay laakiin arrinka adduun buu bilow yahay waynu isku gacan badan waynu isu war badan waynu haddee baydankada leeyay kala dhammaan mayno socodku inta uga badanayaa aad iyo aad baa u mahadsantiin waxaan ku soo dhammaynayaa guddoomiyaha xisbiga kulmiye muuse biixi cabdi bismi illahi raxmaan raxiim degmada laasgeel gaar ahaan reerada carbuluq aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa soo dhoweynta aad iyo aad baa u mahadsantihiin waa arrin waanu soo kalahnay sababtana waa laydin sheegay haddii aan laydhaha codsigiinaana idinkuna hadhowta martida ka daalina aad baan idinku soo codbadan doonaa waayo hargeysa waxaa u jirtaa in yar saacad loo soo socdo laamiya sidaa darteed waxaan idinka ballan qaadaynaa jimce iyo khamiis walba inta badan aad la joogno idina martida ka daalina waa inoo ballan dambe wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu raxiim anigoo ah guddoomiyaha degmada madheera dad bay u hayaan waanay ka abaal celinayaan hiil iyo hoona way la garab taagan yihin halkudhegga xusbigaa sanadkuna waa taabtayo helay timir macaankeed reer madheera magaalo madaxda abdaal waxaan leeyahay anoo ku hadlaya magaca gobolka guddoomiyaha xisbiga ku-xigeenka xogayaha golaha dhexe ee la socda xildhibaanada golaha wasiirada iyo waftiga kale ee la socdaba waxaan leeyahay ku soo dhowaada gobolka saaxiil gaar ahaan abdaal baynu joognaa ku soo dhowaada mar labaad waa gobolkiinii guddoomiyaha ayaan hadalkii uyna odhan lahaa kelmaddiisii ku soo dhoweynaa ku soo dhowo guddoomiye assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dadka reer abdaal ee degmadan madheera aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa soo dhoweynta xoogga leh ayna soo dhoweeyeen soo dhawinta ka bacdi waxaanu halkan tacsi uga diraynaa degmada gobolka iyo qoysku ka geeriyooday barre aadan ducaale barra xabad oo xarikeed isku geeriyooday oo aaskiisii hadda lagu maqan yahay ilaahay samariya walah naga siiyo wixii muslimiina dhintay uu ka mid yahan allah u naxariisto innagana ilaah inooga daba naxariisto tan kale waxaanu ku soo gabagabaynaynaa waanu idinla joogi lahayn muddo intan ka badan laakiin berberana laga sugayaa waynu isu soo noqon doonaa waynu isu maqannahay haddaynu kala maqannahay ina qulubteenna isla joogta aad iyo aad baa u mahadsan tihiin
إن قدومية حسب كل مية مصبيح عبدي قدومية كحيك محمد كاهن ماير كا برا صاحب كقبل كا وسير ردا وسير كحيل ندا وفتي رمان حل دمان ندا قوت جا وحن دخل سلامنا سلام سلام كا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته قدومية كسر دوو تاجريا شادي قبل كساحل كسر دوو بربراء كسر دوو رمان تاجريا شادي أو كسر نيتن وأد كسر دوو يي هذا الكو يري هذا الكو إن بدين وينو ووقت كليل قدومية حسب كل مية موسى بيه عدي هي وفت جنب الله رنا وضع هي كوتشران وسير هذا يا هل كان مريا وهو قامين إياه قدومية حسب كل مية موسى بيه عدي هي وفت جنب الله رنا وضع هي كوتشران وسير هذا حل بعنا ذا وحجرت كا إن وحلا إن قدومية كسر دواو قبل كساحل لما أنت أو آدي آدي على قد يار قروبي إن أو خود يارا والله بدل عشان الدم بيجي هذه يا كوسو دوين يا كوسو جيجي قدوم يا واحد كله يا هاي يا قدوم يا كحجين كا محمد كاهن أحمد يا حلي ما نضع حس بقى لما أنتين كوسو دو هذا إن شاء الله وحنشيل يا كل سوري قبل كا يتغير ديسي أنت يا قبل كا سوق شيل أركيزين هنا كارو قادو نبت جليدي هنا يو حقبت كنا يو هرمر كنا كارو قادي يعني يا قلوب مهندق يا هو هجاك هو يهي أحمد محمد سيلايو يو وسيرة دي سردمان إف فرعون يو دمان وحن سلام يا دمان حس بيا كل مية إيه وديار كها إلى إيه ما نتي لا أساسي وديار كها إلو هجاتيو دل كيسة يدت كيسة نبت قلي دي سيلاج ليو وحقبت كيسة يلا لنتي تيجي شروع دي سيلاليو يا الأدق وما هن قيا إن وحن كلو وما هن قيا ندوينا ريبر برا أنا من ريبر عوان هايو وحسوا قاعدين يهين محافل أصل ريبر برا أدبان يكون ما هن قيا سفي عنا نقول وان ولا شقي دونا هول قل كين يحس بيجينا يددوينا هوا ونسلين عتاق دونا وارسو ديارو منهن طبعاً كسرة بين الجرند. سو ديارو منهن. سو رير بربرا ولا ما هاين ولا محافظ. وحما عارض ميان ولا ناي. واي سناي النبت قليو. تنرال كيني وينا إلهي سبحانه وتعالى وفسدي علم كمال وعلينا إلهي سبحانه وتعالى نعريس التناقي إلهي نعريس التناقي يبالا نهاي وحكت عسيرين أهلدي سي قرابدي سي هي دمان تمورد سومال لا رو دمال كت عسل دمينا هي ببرا شقالة وينها مرمالكا شقالة هدولدا حوك ستدا نليرادا يارتويقا خرق يدوبار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما انت وحويان ومالين ان كنتي قالي ويان وحويان وحينا لتشوقا مدح ده حسب كل مية وان سود وين يا أنا جو كهذا يا مجا مالك يا شغالة هذي كده بقى يو مجا مجا ده بربرة بقى عبد الشكور بقى هرتي شغالي وان سود وين يا حلا سود وهذا المدر خيال سود وهذا ولا لي سود وهذا انت واحد عائلة يا انت واحد عائلة يا حتى كور مو حالة دا قبل كان ساحل قبل كساحل هرت هو مرايد الصومال لدويان دتك كل قليل هو مرايد الشعب كثير الصومال لان ماها إن إلى تاي مجالد قوي لكن حوي هو مجالد وجو منافعات كبدان مجالوين كانوا لان هاي هو مجالد الدويان هاي نقول ترتا هو مجالد جناح سيرجود دلكو نقص عضو waa magaalada iyada iyo dadkeeduba ay yaqaaniin sida ajaanibka iyo sida dadka Soomaalida ah waa loola macaamilo heerbeer waxay kaga suntay yihiin dadka qabyaalada ah kaga suntay yihiin waxay kaga suntay yihiin nin kasto ganacsada ah inuu ka ganacsan karo berbera wax ka dhoofi karo wax ka soo daji karo imika waxaan furayna hadii la ilaado Ethiopia ganacsiga Ethiopia waxaan furayna hadii la ilaado hadaan lahayn qoloyinka degdegga qoloyinka kale ganacsiga iyo maaliyadda arrinkaasi manafacaad farabada buu keeri doonaa wadanka
waxa shaqaalaha dhalinyarada wax baratayna iyo ganacsatadana wuxuu keeni doonaa hawl badan iyo ganacsi badan iyo dhaqdhaqaaq badan. Arrinka haddii la yidhaahdo mustaqbalka dhow baanu kaga sanqadinaynaa. Dekedda kabaasintigeedii weyn weynayno waxay qaadaysay aad iyo aad baa la weyneeyey, qalab badanna wuu noo soo socdaa, horumar kalena waanu la sugaynaa. Waxaan doonaynaa inta ay maanta leegtahay saddexlaabkeeda farlaabkeeda in loo dhiso wadahadallada dadka horumariya dekedaha, hadalkoodii weli wuu noo socdaa, meel wanaagsana wuu marayaa, wax wanaagsan unbaana ka soo bixi karaa. Arrinkaa waan ku celceliyey in badan. Waxaan ku bashaaraynayaa dadka reer Bibara dowladdu inay wax farabadan ka qabatay gobolkan. Anigu dekedda iyo de gobolka kale war baan u hayaa, wax farabadan baa la qabtay. Madaxweynuhuna wixii la qabanaya wuxuu yidhaahdaa hore u wada, wixii taageeraan uga baahno wuuna ogolaadaa. Fikirka horumarinta ee waddanka aanu ka wada amba dekedaba aanu ka wada wuu nagu barbar taagan yahay. Shacabka reer Berberana madaxweynaha iyo xisbigaba way barbar taagan yihiin. Soo dhawaada intaanan cind salaamin, waxaan odhan lahaa wadadan maykrofoonka iyo kamerada haysa indhaha imbasaasay oo reer saaxin in badan baanu kala maqnayn. Alla isu kaayo baneeyo oo aanu isu muuqanno aniga saaxin, aanu isu muuqanno. Intaa kabacdi waxaan salaanta islaamka ku salaamayaa shacabka reer saaxin, weliba reer Berbera khaas ahaan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay salaamahayni yeelo, ilaahay bacadka iyo kulaylka aa u taagan tihiin soo dhawaynta madaxdii kulmiye, ilaahay wax qayl qabaayni kaga abaal melino. Intaa manhaj reer saaxin idhaaho waxaan u soo noqonayaa soo dhawaynta wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo guddoomiyihii xisbiga Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisii Maxamed Kaahin Axmed. Waxaa isna ku sandaxa guddoomiyihii sandaxaad ee xisbiga Masxan Waameeyo. Waxaa kaloo meesha maraya xildhibaano ka socda gobolka Komineer Caano Gaamo, iyagana waxaa leenahay sidaa reer saaxin u soo dhaweynayaan xisbiga waa inay gobolladiinii uga muuqataa haddii Alla ka dhigo. Xisbiga waxaan u sheegayaa ilaa maalintii la aasaasay xisbiyada koorashadii u horreysay ee deegaanka ilaa maanta tan u dambaysa, maalinba maalinta ka dambaysa, xisbigu gobolka uu soo kobcayay maanta wuxuu marayaa halkii ugu dambaysay. Wuxuu marayaa maalin uu ugu taageero badan yahay gobollada Soomaalilan oo dhan. Hadalka isku mani mayno, waxaan leenahay xisbiga iyo wafdiga la socdaba ku soo dhawaada gobolkii hooyada Soomaalilan saaxin. Waxyaabaha xisbigu u socdo guddoomiyuhu hoggaaminayo waxaa ka mid ah jiilaalka ina haya oo Hargeysa ugu kul badan tahay inaan uga ducayno ilaahay hayna ka dulqaado, ilaahay raxmad hayna siiyo, gaar ahaan reer Berbera ilaahay ha siiyo, ilaahay raxmadda ha inoo shubo. Dalka oo dhan waxaan ka baryaynaa madaxdii qaranka ee xisbiga meesha maraya ducadooda waa la aqbalayaa. Ilaahay waxaan ka barinay ilaahay inuu samada inaga soo qaboojiyo, ilaahay inuu raxmad khayr qaba inoo shubo. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Tan labaad, hadal badan looma baahna, dadkii baa bacad tuban. Berbera la yskuma hayo
inay tahay barida Soomaaliland ku fadhido inay berberi tahay layskuma hayo. Waa hooyadii Soomaaliland, waa aabihii Soomaaliland, waa baridii ay ku fadhiday. Sidaa markay tahay wax badan oo aan meelaha kale iyo gobollada kale looga baahnay baa reer Barbarow laydinka baahan yahay. Ishu si gaara idin eegaysaa marka Soomaaliland kaftamayso waxaa la yidhaahdaa berbera iyo boorame labadaa magaalo labadaa gobol inay cawdaan oo dhowr iyo labaatankii Soomaaliland jirtay wax ka sheegaan oo iyaga cabati ka yimaado oo dulqaadan maayo lagana garaysan maayo waayo waxay tahay dee madaxtooyadii baan ilaa hadda fadhidaanba madaxtooyada waa idinka haysta berberiyo awdal baa haysta taasu waa kaftan waana kaftan daba ku xisaabtama anigu reer berberaan ahay way garanaysaan nin reer laas qoraya baan ahay reer berberana waan ahay waa magaaladan ku faana weeye yaa innaka ilaaliya dhacdarada innaka ilaasha taasu waa qodob qodobka labaad waxaan leeyahay waxaa laga hadlaa doorashooyinka doorashooyinka waxaynu nahay dal madax bannaan waxaynu nahay qaran dastuur baynu leenahay sharci baynu leenahay guurti iyo waxgarad baynu leenahay wax kastoo ina soo mara waa si wanaagsan baa looga tashadaa laakiin waxaan uga jeedaa mucaaradka anigu saddex iyo labaatan sanaad xildhibaan ahaa shan casho mooya inta kale mucaarad baan ahaan jiray shan bilood baan muxaafid ahaa mucaaradnimada waan aqaan laakiin xisbigada walaalahay ah ee mucaaradka ahi say wax u wadaan maaha sidii mucaaradka wax ka dhima dalkana u tudhabaa u leenahay taana intaasaan ku dhaafayaa waa dadka qorax taagan waan soo gaabinayaa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa saad noo soo dhawayseen oo baadka u taagan tihiin ilaahay ha idinka jaasa siiyo gobolka saaxil waxaa ka muuqata taageeradiisii maanta inuu u muujiyey xisbiga kulmiye gobolka saaxil waa magaalo waa gobol xadaarad ku caan ah waxaa had iyo jeer aan ku dhowdhownahay madaxtooyada wararka ka soo baxa ama war subaxeedkii marka gobollada laga warramayo gobolka saaxil had iyo jeer wax dembiya lagama soo sheego waa zero crime subax walba war subaxeedka waxaa ku jira gobolka saaxil wax ka dhacay ma jiro taasna waxaa keentay dadka xadaariinta ee ku nool gobolka saaxil aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa gobolka saaxil waxaa noo sheekeeyey oday kontoraadkii reer cadmeed ahaa wuxuu yidhi dhowr iyo afartankii berbera had iyo jeer waxaa lagaga sheekayn jiray arrimaha baayacmishirka sida kembaniyada waaweyn taasina waxay muujinaysaa inuu ahaa gobol xadaaradiisa ay fogtahay runtii aad iyo aad baa umahadsan tihiin waxaa jira oon doonaya anigu inaan ka hadlo waxaynu haysanaa arrin nabadgelyaynu haysanaa maanta xisbiyada mucaaridka qaar waxaa ka soo yeedhayey lix iyo labaatanka juun waxaa dhici doona waxyaalo noocaasa waxaan ii sheegaynaa horta lix iyo labaatanka juun waa maalintii aynu qaadanay calanka ee aynu independence dhaygeenni weeye waa maalintii aynu gumaysigii ingiriiska ka xorownay markaa waxba ma dhacayaan waxaynu maalintaa insha allah roob baa inoo diidi doono barwaaqay noqon doontaa dee maan faalina waxaa isleeya waa maalmihii roobka ku beegnaa markaa roob baa barwaaqa inoo diidi doonto ilaahay abaartuu inaga jibin doonaa waxaa kale inuu u dabaaldegi doonaa maalintaa insha allah sanad guuradeennii shan iyo kontonaad ee ka soo wareegtay markaynu calanka qaadanay lix iyo labaatanka juun lixdankii waxaynu qaadi doonaa
من توي عورة توي متانا دشي أن ما الله شيء نما عندك الجود عندادي هو سيلو قايدونا والله هذا ما يحس بيه كل مية وحيد ليه وحيد كل دبال دقي دونا فرحد وعارض كل وحيد ليه بلايا دقي دونتا الله ما دام مرحلة دون كلا قياسة أنكو فرحد يد ما شاد أيانو دوري إن لحي لا باتكشون أيانا محي دوري يان وحي ناقرا نبي دوري يان نو نباتي دوري يان لما دا سيتويشنو نو كلا دورتا وما ستينا وها آدي آدي لكم مهما قينا سيدا قيمها إيا قايها لي إيا شرفت لي إيا شعورتا يكون جرتا وسوى لويسان حسبك كل ميه إيا وفك لو هو قامير إيا قدومي حسبك آدي آدي لكم مهما قينا وحن كلها الكن ذيك الشيء بربر واحد ليا بداتو وماشى واحد لقب بلابه وحوي الشيء كتوس وما لا لقب بلابه يو واحد لقب بلابه بربر هل كان واحد موجنا يسا مدر قدومية سيدت كرير بربر أيوة اللي ينحس بك كل مية وحال تاكل ترجميان وحقبت حكومة ده قبل كساحل كرهان مجال بربر لقب قبتي كم شهر يسا قدومية ولا بقول كي ما بقول ولا كم مقطع وارسومها سومها هاسو تاوي مرلباتك وهي حكومة دارن تاي وهي هدي بنا نبغى كل دين أفك حكومة دا كوا قبل كي كسر شيء وسيرة لنا عنو نهاي حزبك كل ميانا عنو ما تلصه ما أنت قدومي يا حزبكم وحمر يا نما قبل الله دلك وحانو كبيرا في مقالة دا قول كالساحي دي بربرا وحكو دنبين دونا دمان قبل الله دا كالودان تاسي وحي كتل كمانيسا إنو حزبك كلمية ديارو يا حي دورشو لكن عندي دورشو دومو نكتاوها لقرانا يا تاسي مدوية عند ما اسكالي مدحوينو نوو شاقي أنا نوو شاقينا حزبك كلمية حتى حدي لغبر يا واد ديار وحو كبغانا يا أنا ما جرتو وانا لغا وانا لغا ديار تلوين هالك مدسل ديار ما تيدي تاسو تاوي مر لبات كوا حوي انا وافق حكومة دكوا هذين الحزب كل مية ناكا سوات شيدا ان وحوي قبل كالساحل بلان قادية دي مدح وينو قبل قادية دي ما هو يكفلين وحارو كو بلان قادية مر لبات يمر صدحات با إنو هالك إيمان تتاقين تاينو كسي وده وياني وكسي وده وعن قرار يا قرار يا مركز حقيا قوة دك ماذا بربراها مركز فرا سابقها ما توان وسير هاي بربرا وحقو كرنم ويا رأيت حزب كل مية قفصي وحقا نسقا من مجران تاصل ما تواتا كم وقتات ذات ويلا شرفت له إلا يتاقير اللي حال لك صلاة الله صباحان كان هو نفسه واه كان هو نفسه واه تاسو تاوي يلو عن آدي آدو قحونا هاي عدريت كلول يا تاجي تلون هذا الكمان تانا دمي كرين أو عن صوت قابل يو سبب تعرفت عن ما تلو تاجي دين سن نقول قدري لسان وحن آد يا مرة بعد يوم مرة صدحات إذا كم هذا سن لو سن لو سن وحي تبشا وحي حقا قالا أنا ذا حكومة دي كسرنا يا حزب يوم رأينا وين سبارينا رجال بالبرو مصير الله إنه آد يا أدو شاك يصدون عن سلك رأي سوستني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحقير لو نوسيدا انا نوى ونفسنا هاي لليش انا نغاغو لوك انا اللي دبكي سنغا تاني يوم انت ان عرتي يوم انت ان عمري يا لله اسمع عاسيوي على العسوة وعيالي تري وارتني يوم انت ان عرتي يوم انت ان عمري لا اسمع عاسيوي على العسوة وعيالي تري ومنكي لدور طبعاً هو وعيالي Allah sama madaxweyne lo soo saayado salaanta naga gudoon
مدح وين لو سو سيد او سلامتا نغا قدون ادم يا لو لو سدا ديدا وعدو حق يا بادل بالا كرا قرا حرير بلا دوفيا الله لا يسمع حرام بي يحاوس بالو سعدا هذا سراد يا سرار سهل لغوغ دراي هذا عيري قابي عيلة فايلة بدا بعيار لغاقة تمي هذا يفرده تليح تشكا كل سوغين كوي بنا فلي يدي كوسو بقوليان عين بي عيدا بدا لبدا بعلا لغوغ حلي هذا يباهو انتي هود باقاقة تهي عيدا مدا تشيدنا هذا يشيقل كوتمين عدكونا ويسكا موش عرفنا وي اسال انا ماي نبي او عينان كاي انا قول ابو قدو ام باك عليا لبدا قدو وحيين وحان ددوينا او شيغينا ان 22 كجول مركي غادو دولتا دمانه قاداي نبت غليدا عندنا نبت غدا نبت غليدا غورغورتن ما غلي كرتو نبت غليدا وحاي كميتا 8 قدو دولت نبدا لو دستو وحا كميدا نبت غليدا وخبرشدا مركا وحنو شيغيا شعبك سوماليلان ان نبتغليدا اي ضمانت قادي دولتو وحن كو شيغي دولتو waxay ka koobantahay saddex qaybood oo ah legislative-ka judicial-ka iyo executive-ka waxa baragmadoon ah inay dib u riday doorashada legislative-ka waa sharci dejinta waa ka soo bixin mas'uuliyad iyo qaranka u hayeen sida awgeed waxaan dadka reer Soomaaliland u sheegayaan meel kasta ay joogaanba inay leeyihiin negligence-ka ama ba ay sababeen dib u dhaca doorashada golaha wakiiladu waxay dib u dhigeen ansixintii shuruucdii aasaaska u ahayd in doorasho qabsoonto sida awgeed shacabiga waxaan u sheegayaa cidda dib u riday doorashada amaba ku sameysay dib u dhaca inay tahay golaha wakiilada oo u baahan inay arintaas ahayd waqti hore ansixiyaan sida awgeed maadaama arintu caynka tahay waxa weeye kulmiye wuxuu diyaar u yahay mar walba waqti kastay suurtagal tahayba inay doorasho galaan xor iyo xalaal ah oo ay diyaar u yihiin inay waqtigeeda qaataan anigoo ka mid ah waqtiga ballaaran ee uu hoggaaminayo guddoomiyaha xisbiga kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi guddoomiyaha ku-xigeenada iyo dhammaan waqtigeyntiisa kaleba ee golaha wasiirada waxaan idin ka mahadcelinaynaa sidan weyn ee dhowlatuska ee qiimaha leh ee ay noo soo dhaweeyeen shacabiga ku nool gobolka saaxil gaar ahaana degmada caasimadda gobolka saaxil ee berbera walaalayaal berbera waa hooyadii jamhuuriyadda Soomaaliland waa muraayaddii waddanka waa meeshii dhaqaalaha waddanka aynu ku maamulno ama aynu ku dhisno uu inaga soo galayay weyn waxaan soo jeedin lahaa isagoo madaxdii waqtiga ee hoggaaminaysa ay hadli doonaan nabadgelyada waddankeenna dhibaatooyin badan baynu runtii u soo marray inta wiil inta aqoonyahan iyo inta inagaga maqan inay nabadda waddankeenna xasilino waa laga wada dharagsan yahay waxaynu maanta dowladda kulmiye iyo xukuumadda ay ku baaqayaan waa horumar waddadii aanu soo soconay ee rafka badnayd ee isku xidhaysay caasimadda Soomaaliland iyo berbera ee gobolka saaxil halkii aanu ka soo bilownay iyo ilaaba halka ay ka soo gashay iyo magaalada berbera gudaheedaba waxa ka socda horumar lixaad loo la taaban karo horumarkaas ayay xukuumadda kulmiye waddaa cid kasta oo ka soo horjeeda nabadgelyada waddanka iyo horumarka iyo waxa fiican ay noo socdana waxa leenahay socon mayso shacabka reer Soomaaliland iyagaa ilaashanaya nabadooda iyagaa ilaashanaya wadajirkooda iyagaa ilaashanaya midnimada iyo muwaafaqadooda waxaynu leenahay oo aynu fariin u diraynaa cid kasta oo isku dayda waxaad ogtihiin oo laga warhayaa in qoliyaha cadowgeenna ay markay wadahadalladu socdaan ay soo diraan kuwa magaceenna ku hadlaya waxaa suuragala inay adeegsadaan kuwa nabadgelyadeenna waxyeela oo gudaheennana ay cid u soo dirtaan baa suuragala maxaa leenahay ka yeeli mayno horumarkaynu taageeraynaa waxaa xukuumadda kulmiye ka go'an doorasho waxaan guddoomiye adiga waftaagaba halkani uga caddaynayaa runtii ilaa iyo aynu ka soo gelaynay abdaal aynaaho
soo dhaweyntii wacnayd ee lagu muujiyey ee waddooyinka loo taagnaa ee aynu ku soo soconnay waxay maraka tahay guddoomiye sida ay ugu helayihiin dadku xisbiga kulmiye ee ay dhammaan gobol ahaan aan iskugu ognahay aan u wada aqoonsannahay inuu xisbiga kulmiye uu yahay xisbiga keliya ee uu gobolkani leeyahay. Guddoomiye malihii mucaaradsidii hore oo kale ma jiro, waa joogaa, laakiin boqolkiiba 80 saddex jeer horaan ka yidhi makarafoonno oo ay ka xanaaqeen kolleeg qole mucaaradku. waxaan hadda hortaada ka qirayaa 80 haddii ayna ilaa 90 ba ahayn inuu gobolku yahay gobol u heelan ayitan taageersan xisbiga kulmiye guddoomiye. waa soo siyaamahayn baleteenu siyaamahayn siyaamahayn guddoomiye. waxaanu ku ballan qaadaynaa, hortaa ka ballan qaadaynaa, haddaanu nahay gobolka Saaxil, haddii ay u baahan yihiin oo ay ka suura gasho xagga golaha baarlamaanka, hadday ka suura gasho xagga komishanka, oo ay maalintan aan maanta taagnahay beritoola ay yidhaahaan ha la qabto doorashadii, waxaan diyaar u nahay annagu dhammaantayo runtii inaan mataqaanaa aan guusha ugu weyn ka keenayno haddii aan idhaaho gobolka. taa waan kuugu ballan qaadaynaa adiga iyo madaxweynaha jumladda Soomaaliland. waxaan ku leeyahay guddoomiye, adiga iyo oftigaagu waxaad waxaana hortiina ka qirayaa dadka quraxda taagan inay u taagan yihiin waxa weeyaan soo dhaweyntiina guddoomiyaha xusbiga, hoggaanka xusbiga, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha gobolka, baayarka magaalada, baareeyaha dekedda, maamulka guud ee gobolka Saaxil, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ilaahay baa mahad leh dadweynaha gobolka Saaxil ee ilaa saaka intii aanu soo galnay iyo gaar ahaan magaalada Berbero aan iminka joogno sida aadka u ballaadhan noogu soo dhaweeyey. walaalayaal, xusbiga kulmiye muddadii uu xilka hayay maanta magaalada Berbero aynu joognaa, magaalada Berbero waa isheenna dhaqaalaha, waa magaaladeenna maxaanku dhahdaayey muraayadda inoo ah markhaati. waxaa ka ah xusbiga kulmiye xukuumadda ka dhisani horumarka maanta Berbero intii laga fulayey baa ka ah, iyo maalintii uu xilka qabtay intii uu maxaanku dhahdaayey ugu yimi. hadday tahay dowladda hoose waxa ay qabatay laamiyada ay dhistay, ballaadhinta degmadeenta dekedda, dekedaha hareeraheenna jooga oo dhan haamaha, waxaa lagu caawiyaa mucaawino dalalka dhaqaalaha baa ku sameeyan. annagu maanta waxaanu u soconnaa, waxaynu ognahay 26-ka Juun waxaa dhammaanaya muddadii 5 sannadood ahayd ee doorashada dalka oo maanta lagu dooranayo madaxweynaha iyo weliba baarlamaanka qaranka. waxaynu ognahay komishanka doorashooyinku inuu yidhi maxaanku dhahdaaye doorashadaasi xilligeedii qabsoomi mayso. waxaynu ognahay inay xusbiyada mucaaridka yihi ay sheegeen in 26-ka Juun dalka uu ka dhacayo dagaal ahliyi, inaanay waxba iskaga keen hadhaynin 26-ka Juun bay sheegeen. waxaanu idiin sheegaynaa doorashadii dowladdii axmed madaxweynihii axmed maxamed siilaaye xilligii ka horreysay 3 jeer baa la kordhiyey doorashada, 3 jeer dowladdii xilka haysay ayaa doorashada wakhtigeedii qaban waayey. waxaan idiin sheegayaa doorashadu marna waxay ku qabsoomi weydaa madaxweynaha iyo xisbigiisa oo sagsaaga, marna waxay ku qabsoomi weydaa duruufo dabiici ah oo dhaco aynaan innagu mas-uul ka ahayn. annagu xisbiga kulmiye waxaanu idiin sheegaynaa madaxweynaha Soomaaliland axmed maxamed siilaayo ee aad doorateen ee xisbiga kulmiye ka soo baxay ee aanu iminka annaguna halkan guddoomiyihii xisbiga, guddoomiye ku-xigeenkii 3-aad ee xisbiga, xogaayihii guud ee xisbiga, anigoo xog guddoomiye ku-xigeenka 1-aada, inta madaxweynaha wakiilka ka ahi waa inta iyada iyo guddoomiye ku-xigeennada maqan,
qoraalkii doorashada lagu diyaarinayay xisbiga kulmiye madaxweyne axmed maxamed siilaayo waxa uu saxeexay 13kii noofambar 2013kii sidii haddeerto cali dheece oo halkan ka hadlay oo loo yarnaa isla wasiirnaa waxaan halkan maanta idinka caddaynayaa qoraallada waanu idinka tegaynaa xafiiska goob maxaanku dhahdaayeen gobolka ee xisbigaanu u dhiibaynaa sir maaha waa laydin siinayaa doorashada waxa dib u riday guddoomiyaha golaha wakiilada sharcigii doorashada lagu geli lahaa madaxweynuhu agas buu gudbiyey isaguna madaxweynaha diisembar buu ku soo celiyey waa imise waa agas waa sebtembar waa oktoobar waa noofambar waa diisembar waxaan kaloo idiin sheegayaa waxa maanta isa saaran baarlamaanka iyo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka guddoomiyaha xisbiga wadani ee annaga madaxweynaha eedaynaya ee xisbiga eedaynaya waxaanu idiin sheegaynaa doorashadii baarlamaanka lagu geli lahaa ilaa iyo iminka isagaa ku fadhiya sharciga doorashada siilaaya ma sameeyo madaxweynuhu ma sameeyo xisbiyadu ma sameeyaana baarlamaankaa sameeya waxaan halkan ku soo ururinayaa haddaynu nahay xisbiga kulmiye saw ismaqli mayno doorashada qabashadeeda komishanka doorashooyinkaa leh xilliga ay qabtaan baynu diyaar u nahay raggii halkan yidhi haddii ay saa dambe qabanayaan iyo hadday saakuub qabanayaanna diyaar baynu nahay innaku waxaynu doonaynaa doorasho xor ah oo xalaal ah oo nabadgelyo ku dhacda kelmaddan kaga baxaya waxa weeye annaka iyo labada xisbi mucaarid waxaanu isdheer nahay labada xisbi mucaarid iyo xisbiga kulmiye waxa ay isdheer yihiin sida xamar xaqiiqda iyagu leeyihin annana waxaanu leenahay lwalaleeyayna qiiqine nabadgelyadeenna aynu joogno bal waxaa halkaa maanta qurux ka muuqata day bal dadkaa cayaaraya day bal bilicdaynu taagan nahay day annaku markaanu wada hadalkii u dambaysay isugu nimi qoladii ajinabiga ahayd ee doorashada inaga caawinaysay waxa ay yidhaahdeen waanu islaynaynaaye inaysoo kala gaadha annakuna fariintaanu diraynaa waxa weeye saaxiibayaal waanu isku filannahay ee isu kaayadaaya nabadda iyaduna way wanaagsan tahay aad iyo aadna u mahadsantihin soomaaliland ha noolaato saaxil ha noolaato saaxil ha noolaato berbera ha noolaato idinkuna noolaada walaalayaal dadweynaha reer berbera iyo gobolka saaxil ee ilaa saaka cadeeda noo taaganaayo waad salaaman tihiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaanta iyo mudantana maanta idinkunbaa cid walba kale marnabaadka salaanka waxaad iga guddoontaan salaan aan idinka sida madaxweynaha jamhuuriyadda somaaliland mudane axmed maxamed maxamuud siilaayo waanu gobolka saaxil usirdan naga guddoomaa mar saddexaadka hadalkii waa la dhammeeyey aniga gunaanadkii iyo ducadunbaa igu haray waxaanu leenahay ilaah iidankii waxaynu gaari doonaa 26 June innagoo nabad qabna oo barwaaqo ku ciida qodobka labaad waxa weeye xisbiyada waxaynu u samaysannay inay dalka horumar iyo fikradu keenaan inay dadka mideeyaan inay qabyaalada ka baxaan laakiin waynaan samaysanay inu isku cayno in maalinba saxaafadda aynu cayus soo marayno kulmiye ahaan annaga taas way naga reeban tahay sidii ay raggii hore yidhaan bay hawshii noogu dhan tahay waxaan ku soo gabagabaynayaa mahadnaq labaad oo u mahadnaqa ayaa madax iyo mito gobolka saaxil iyo berberaba aad iyo aad bay mahadsantiinkaagi weeye kadaba idhaahdo waa loo kaltamaya kaalintiisi weeye
كوريه كل مي كل مي حسبي جاي لنا كوريه